انت لما اقول سر رسمي ايو دا فرمي شركي او كوباقي مدحوينها جمهورية فدراك سوماليا حسي شيخ محمود وعنا كاقب قليا مدحدي هوري دالكا او اي كمي ديهين مدحوينيال هوري لزلوزاريال هوري ايو سيدو كلي قدوميال بارلمان هوري شركان ايا واحد ديريد اللغو سار ايا ارماها امنيقا يدلدقالن كال شباب يحالديه قدن بي دالكا او اي كمي ديهين ارماها دورشوين كدالكا مدحدي هوري او كمي ديهاي مدحويني هوري سوماليا شريف شيخ احمد يرز الوزاريات شهر أوكلا إن محمد حسين روبلة حسن علي قيرة عبد الله محمد علي قاس يسيد أوكلا عمر عبد الشيد علي شرماركة أي يجو جوب جو كاشر كان وحسيد أوكلا جوب جو كاشر كان أو كقيب قال إياه قدومي البرلمان هراء وكمدي هاي محمد مرسى شيخ عبد الرحمن محمد شيخ عثمان جواري يسيد أوكلا شريف حسن شيخ هذا أو مرسى نقضي بدعوني هراء كونفور قلبت سلمارك أنا ها قدومي قلا شعبك دولديكم الجار كهيك sidoo kale siyaasiyiin kala duwan oo uu ka mid yahay Ridwaan Xirsi oo ah ra'iisul wasaare ku xigeenkii hore dalka ayaa qayb ka ah xubnaha ka qayb galaya waxana inta badan diirada lagu saari doonaa shirka muddo uu socdo dardargelinta dagaalka ka dhanka al shabaab ee wajigi salaad dhawaan uu bilaaban doono iyo arrimaha doorashooyinka qaranka oo madash wada tashi qaran ay ku heshiyeen in markaasii meesha laga saaro ra'iisul wasaare dalkan uu aado nidaamka xisbiyada iyo doorashooyin qofii cod taaso ay siyaasiyiinta maanta shirkoodu halkan uu ka socdo qaargood ay ka soo horjeesteen Daawud Aweys oo ah wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa si kooban faahfaahin ugu bixiyay waxyaabaha ay markaasi looga hadli doono shirkan muddo uu socdo Gordhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo furay shir wada tashi ah oo sidan hore uu sheegayna ay ka soo qayb galayaan madaxdii hore ee talada dalkan u soo haysay iyo siyaasiyiin aan shirkani waxa uu muhiim u yahay masiirka umada Soomaaliyeed ama sameynta go'aamada wadar ogolka ah ee ku saleysan siyaasada dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa markii ugu horeysay ayaan filayaa inuu yahay shirki ugu horeeyay noocan ah ee Soomaaliya ka dhaca taasna waxa ay ka dhalatay dawladda oo doonaysa inay fuliso siyaasadeeda ku saleysan in wada tashi la yeesho dhammaanba qaybaha bulshada si ay markaasi fikir ama ay aara uga dhiibtaan go'aamada masiiriga ah ee Soomaaliya u baahan tahay xilliga dawlad diska iyo kasamada bixinta wadanka dhibaatooyinkii uu soo maray ha noqoto xagga dawlad diska ha noqoto xagga amniga ee dagaalka lagu jiro qawaarishta ha noqoto dib u qaabaynta dhaqaalaha Soomaaliya ha noqoto in Soomaaliya ay noqoto dal nabadeed oo dhisan oo siyaasadiisu ay degan tahay taas oo sal u noqon karta in horumarka Soomaaliya ay u noqoto sal shirkani waxaa ka soo qayb galay sidaan idin sheegay uu shir gudoomiyaha madaxweynaha qaar ka mid ah madaxdii hore dalka madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ra'iisul wasaareyaal hore gudoomiyaal hore baarlamaan ah iyo siyaasiyiin ayaa wada fadhiya waxaana filaynaa in wada tashiyada ay halkaas ku yeelanayaan ay noqon doonaan kuwo miro dhal ah oo markaasi aasaas u noqda in dhaqanka ah wada tashiga uu mar walba noqdo dhaqanka salka u ah in go'aamada siyaasadeed iyo go'aan kasta oo wadankani hore loogu marinayo loo maro sidoo kale Daawud Aweys ayaa markaas waxa uu ka hadlay cazuumaadda uu madaxweynuhu u fidiyey madaxdii hore uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taasoo ahayd in uu diiday ka qaybgalka shirkaas balse waxa uu sheegay Daawud Aweys in shirka lagu cazuumay arrima markaas ayaga u gaara madaxdaas uu ka mid yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ugu maqan yihiin dabcan horeyna saxaafadda waa lala wadaagay madaxtooyadana way sheegtay mar labaadna dawladda federaalka Soomaaliya waxay ku celinaysaa in dhammaanba madaxdii hore dalka Soomaaliya loo diray maxaa la yiraahdaa casuumado ay ku yimaadaan shirka intii ogolaatay way timid inta kalena way cudur daateen iyagoo markaasi sababo gaara oo markaasi iyaga u gaar ah ay u baaqdeen laakiin ma jirto wax diid ma ah oo ka soo yeera dhammaanba intii markaasi loo diray casuumaadaha dabcan marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda ee dalka waxaa ku jira doorashooyin waxaa ku jira amni dhammaan waxaan filayaa in qodobadaasi muhiimka ee masiiriga ee wadankani u baahan yahay looga hadli doono shirkaasi maadaama wadankan shacabkiisu ay leeyihiin
talo ama ba ay xaq u leeyihiin inay talo ku yeeshaan go'aamada waxa qasab ah in dhamaan ba wixii masiiri ah oo ummada dhan ka wada dhaxeysa laga wada tashto doorashooyinka waxay ka mid yihiin waxyaabaha ummada ka wada dhaxeeya amniga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ummada ka wada dhaxeeya marka waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin wada tashi qayb walba oo bulshadaana dawladda diyaar bay u tahay inay la fariisato ayna ka dhageysato aaraadooda shirkan ayaa la sheegay inuu socon doono iyadoona laga soo saari doono marka ugu dambeysa gurmurtiyeed ka kooban dhowr qodob sidau qorshuhu yahay cabdifatax manuur baahinta dalsan muqdisho